kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada channelka youtube-ka aftahan production waa channel umada soomaaliyeed u dhaxeeya waa channel iftiimiya wixii jira waa channel soo gudbiya waxyaabaha bulshada soomaaliyeed ay baahi u qabaan anigu abdullahi bilwaan baan ahay channelkan youtube-ka aftahan production ayaad mar walba iga daawo kartaa soo dhawaada ku soo dhawaada barnaamij xiisa iyo xasaasiba wata oo aan uga hadli doono wixii ka dhacay gudaha maamulka soomaaliland maanta ayaa lagu dhawaaqay natiijadii doorashada Soomaaliland maanta ayaa lagu dhawaaqay madaxweynaha hoggaamin doona shanta sano ee soo socota Soomaaliland shacabweynaha Soomaaliland way guuleysteen waxaana loo jeheeyay Soomaaliland meeshii habboonayd waxaa laga guuray meel aan ku habboonayn ummadda reer Soomaaliland ummadda deegaanada si degan sumcaddiina ka riday sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ku horbaxdishay haddaba xisbigii wadani ayaa maanta guuleystay cabdiraxmaan cirro ayaana loo doortay madaxweynaha shanta sano ee soo socota waxayna shacabweynaha Soomaaliland u jihaysteen waddan nabada midnimo leh sinaan leh oo weliba ummadda reer Soomaalilandna ka gudbi kara mugdiga ay hadda ku jiraan cabdiraxmaan cirro sideebuu uga adkaaday muuse biixi sidee xisbiga wadani uga adkaaday xisbiga kulmiye sideebay ku dhacday in kulmiye uu kaalinta saddexaad galo xisbiga wadanina ay kaalinta koowaad ay galaan intaas cashar bay u tahay reer Soomaaliland ummadda Soomaaliyeed oo dhan cashar bay u tahay waxaynu ka baran karnaa doorashadii Soomaaliland ka dhacday calaamado koonfurta Soomaaliya ay ku ogaan doonto wixii qaldan iyo wixii saxan hoggaamiyaha guuleysan kara kalsoonida shacabka heli kara ayay noo iftiiminayaan reer Soomaaliland barnaamijka ayaan rabaa in aan kugu soo gudbiyo casharadii aynu ka barannay doorashadii Soomaaliland ee maanta natiijadeedii lagu dhawaaqay intuu barnaamijku socdo waa hambalyo iyo xogaha hoose casharada Soomaaliya ay ka baran karto doorashada Soomaaliland intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa marka hore inkastoo anigu hambalyadeyda mar hore ayaan soo gudbiyey mar hore ayaan u hambalyeeyey cabdiraxmaan cirro inta aan natiijada la gaarin baan halkan ka sheegay cirre inuu yahay madaxweynaha Soomaaliland hambalyadeedii waan hormarsaday laakiin maadaama maanta lagu dhawaaqay hambalyo labaad ayaan u dirayaa xisbiga wadani iyo guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland maanta waxaad iska warwareysiiseen hoggaamiye magudba ah ummadda Soomaaliyeed cadow ka dhigtay dhiigya aba oo aan u aaba yeelayn dadka deegaanka shalay meeshii lagu qalay dadkii idinka tirsanaa maanta idinka ayaa laydinku qali lahaa haddii aad dib u dooran laheedeen dhiigyacabkii muuse biixi marka inaad dhiigyacabkii muuse biixi aad ka codaysaan guul bay u tahay sharafkiinna sumcaddiinna iyo dadnimadiinna ummaddii baad ka hor ceebowdeen sharaftuu idinka qaaday itoobiyaanuu idinka dhigay ummaddii soomaaliyeedu cadow idinkaga dhigay marka inaad muuse iska horwareejisaan oo aad u jihaysataan hoggaamiye nabadeed hoggaamiye ummadda soomaaliyeed dhammaan u wada dhexeeya go-aan leh dulqaad badan mudane cabdiraxmaan cirro aad baan idinkugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Soomaaliland jihada aad u jihayseen deegaankiina intaa kadib hambalyada sideebay ku dhacday hoggaamiyihii kibirka badnaa ee afka taagi jiray muuse biixi in cabdiraxmaan cirro uu ka adkaa waa casharada ay soomaali ka baranayso doorashadii Soomaaliland ka dhacday kow hoggaamiye kibir badan dadka iskala weyn inuusan kalsooni shacab heli karin horta muusan ku baranay muuse biixi wuxuu ahaa nin isla weyn gafuurka taagaya mar walbaba wejigiisu uu yahay weji ay care ka muuqato shacabka inkira oo weliba shacabka soomaaliyeed oo shacabka reer Soomaaliland u haysta inay yihiin dad liita waana sababta keentay inuu guul daraysto sidoo kale muuse waxyaabuhu ku jabay waxaa ka mid a caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo weliba qabiilkiisa ayuu ka dhici waayay dadka reer Soomaaliland waxaad markhaati ka tihiin in caruurtiisii ay dhibaateynaysay dad reer Soomaaliland dad isaaqa dad harkaysa jooga waxaad markhaati ka tihiin habar awal sida ula dhaqmaysay isaaqa intiisa kale hoggaamiye marka aan qabiilkiisa ka celi karin ummaddu hoggaamiyo hoggaamiye aan qoyskiisa ka celi karin ummaddu hoggaamiyo sideebuu kalsooni shacab u helayaa muuse waxaa jibiyey lambar wan qoyskiisa iyo qabiilka uu ka soo jeedaa jibiyey maadaama ay ku tumanayeen shacabweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan shacabka isaaq waana sababta keentay inuu jabo lambar wan
labo umada Soomaaliyeed Itoobiyaanimo way ka dhintaan waxa labaad oo ku jabay markuu yiri Itoobiya ayaan anagoo dhanba hoos tagayna Itoobiyaan bad u saxiixnay Itoobiyaan barin siinay isaaqi waa ka codayeen horta halka ka ogaada wali damiirta dadka halka degan inay nooshahay hadiiba maanta Muuse Biixi aanu noqon madaxweynaha shanta sare soo socota waxaa noo cadaatay shacabka deegaanada si degan ee reer Soomaaliland inay wali damiir leeyihiin arinta labaad oo ku jabay waa Itoobiyaanimada arinta saddexaad oo ku jabay dadku way aqli badan yihiin dad maskaxdoodu ay shaqeynayso waay meeshii lagu gowracay dulbaxante gudubbiirshi lagu bahdilay isaaq kale waa fakareen habar awal meeshii u socoto waxa waaye waa meel culayskeeda leh marka qof walba uu dareemi karaa dad reer Soomaaliland oo shalay ka tirsanaa maamulka Hargeysa ee la dulmiyey la dhibaateeyey lagu duulay hubkii qaranka loo adeegsaday loo aaba yeelin inkastoo markii dambe ay iyagu guuleysteen walaalaha sharafta badan ee SSC qaatumo haddana cashar bay u ahayd isaaqa intiisa kale gudubbiirsi oo dad aqoonyahanna ah qiimo badan nabadda jecel ayaa la dulmiyey haddana boorama wixii ka dhacay markhaatiyanka ahayn isaaqu waa fakareen marka war habal awal sidan marba meel ugu duuleysa berita ayaa ku xiga qabiil kale ku xigo isla isaaqa gudihiisa marka shanta sano ee soo socota haddii Muuse la dooran lahaa mar kale ayaa qabiil ka mid a isaaq lagu horbahdili lahaa hortooda sida hadda walaalaha garxajise sharafta leh arrimaha lagula dhaqmay tani qayb ka tahay si xun baa loola dhaqmayey dadkoodii sumcadda lahaabaa laga ceyriyey gudaha Soomaaliland waa markhaatimo doonta aqoonyahanadoodii wariyaashoodii dadkoodii taariikhda lahaa ayaa la isku dayay xitaa in laga hor istaago inay dalkoodii ku laabtaan ama deegaankoodii inay tagaan waxaa meeshaasi ka cad in haddii shanta sano soo socota Muuse la dooran lahaa garxajis uu la mid noqon lahaa sida gudubbiirsi oo kale ama si toosa loo dili lahaa sidii laysugu dayay in dulbahanta loo dhibaateeyo marka horta casharada koowaad oon ka baran karno kibirka in aan lagu guuleysan waxaan ka baran karnaa soomaalinimadoo laga cararo in aan guul lagu gaarin waxaan ka baran karnaa sidoo kale nacaybka Itoobiya Soomaali siday u naceb tahay maanta waxaad u jeedaan badaan siinay Itoobiyaan badaasi siinay iyadaa naga mudan iyadaa nooga sharaf badan ayagaa Muqdisho nooga qiimo badan Muqdisho Addis Ababa nooga sharaf badan waxaasoo dhan in aan lagu guuleysan karin waxaa noo cadaatay dadka deegaankaasi damiirtooda way nooshahay Muusena sidaasoo ku jabay marka casharada aanu ka qaadan karno kibirka dulqaad la-aanta qoyska iyo qabiilka aad ka dhalato oo aad Soomaali ku fasaxdo markaad hogaamiye tahay intaba calaamadihii Muuse ku jabay waaye cashar bayna noo tahay waxaan kaloo doorashadan ku barannay xisbiga wadani oo dad Soomaaliyeed waay maanta qofka garxajis ama qofka xisbiga wadani ka mid a oo aad la xiriirto si Soomaalinimo kugula dhaqmayaa cuqdad ma yaqaan Hargeysay ka tagaan Garow way tagaan Laascaanooday joogaan meel kasta oo ka mid a dhulka ay habar awal u taqaano dhul cadow qofka garxajis waa ku nool yahay qurba joogta garxajis way kula soo xiriirayaan cuqdad iyo qabyaalad ma yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed ma necbara damaashaadkaaday kasoo qaybgalayaan adigay farxadda kula qaybsanayaan waxay kugu kalifayaan marba hadduu qofka gurigaaga imaanayo inaad isagana gurigiisa tagto balaayo waxay ka dhacday habar awal siday u dhaqmayeen maantana waxaan markhaati ka nahay in midnimadii iyo Soomaali jacaylkii uu guulaystay cuqdadii iyo qurunkii iyo nacaybkii Soomaaliyeedna maanta habar awal meeshay ay dhigtay ama xisbiga kulmiye markhaati baanu ka nahay marka waxaan leeyahay hambalyo shacabweynaha Soomaaliland waxaad ii caddayseen inaad weli neceb tihiin Itoobiya waxaad ii caddayseen inaad kibirka neceb tihiin oo aad u baahantihiin ummad wada mida Hargeysa waxay noqon doontaa insha allah meel ummadda Soomaaliyeed aan lagu cunsuriyeyn waxaan rajaynayaa xisbiga wadanina inuu ka tusaale qaadan doono wixii dhabarka ka jabiyey Muuse Biixi Muuse wuxuu ku jabay arrimo dhowra dhiigga shacabka deegaanka dulmigii SSC qaatumo iyo weliba jacaylkii Itoobiya intaas ayuu Cabdiraxmaan Cirro maanta tusaale ka qaadan karaa guriyo gobonimo xisbiga wadani meel walbo aad joogtaan hambalyo ayaan idin leeyahay barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonnana daawadayaal waa Cabdulaahi Bilwaan oo idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.